السلام عليكم كولبا كولبا ألف باء تاء أي بي سي دي 1 2 3 وأنا جي فرتون مالين عصب أركت عصب كسو دو شانال كيغا هداد كهش فيديو غان لايك يتابو رأي هدارب تنا دي بتيت كومنت كسو قر أركت سان عمل هدارب تنا أركت سبسكرايب كليك إيغو سي مانت فيديو غو حيو كساب سيني هاي دايلما دايلما وحاواي إلا تالي قفك نوصو درسد وحانو بحينينا بطولة ياس بطولة مقعي هواي دما دين بطولة نا ياكارو بطولة وحاواي ناك ديك له يا الله وعلم بطولة وحيات تري وحا إيغور سدي قف والد كيغا إبارين ويل كان وحيات تري والي قانا إيريا دينا وحو تجياي تري صلاة دا مساجدك وانين آموسانة تري وانين حضل قابن wuxuu leeyahay tiri reputation fiican Soomaalida community iyo community asha kale tabani fiican loo arka waxa loo yaqaanay tiri sheek soo marka anaga isu guursanay tiri waxaan jiray 18 asagana 23 ninkii qabay tiri waa nin caajislow ah shaqo ma aaday tiri wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro PlayStation 4 asagii asxaabtiisa tiri habeenkii oo dhan ciyaar bay ku dhameystaan maalintiina uu seexdaayay tiri kadibna masaajidka buu aadaa casir maghrib iyo cisho sometimes waxay tiri maba tukadabo at all gabigeedaba shanta salaadood ma tukado markaan u kiciya tiri salaad subaxa marka qaar ma soo kaco aniguna waxaan iska aadaa jaamacadeeda aniga waxay tiri jaamacadda lacagta eena siiso baan ku taxadaraa aniga iyo asaga sometimes waxay tiri waxaan saacideeyaan ehelkeena fartuun waxay tiri aniga magac baaliga qabaa bis ma dareemay tiri inaan ahay naag la qabo ninkeygii aniga waxaan nahay tiri laba guri wadaagta markaan hooyaday u sheegay tiri hooyaday waxay tiraahdaa iska samar batuulay saddexda sano la qabay tiri aniga ninkeyga waxaan wada xaajiyoonay 17 mar waxay tiri marka qaar ay tiri wuxuu igu la xajiyoodaa inuu uur iyeelo soo waxaan ku yiraahay tiri aniga ma rabo inaan uur yeesho because niyadeedu waxay qabtaa ay tiri inaan soo kori karin laba caruur labada caruur oo ah asaga iyo cunugeed dhali doonto marka go'aan waxaan ku gaarnay tiri in aan oolaad u dhalo markaan jaamacadda dhameeyno dadka banaanka joogay tiri waxaan u arkaan dad faraxsan laakiin aniga ma faraxsani waqti badan buu la qaataa asxaabtiisa anigana kaliye baan guriga iska joogo ma marka qaarna guriga buu keenaya tiri anoo jiifo taasna waan dhibsadaa waan la hadlay marar badan ee tiri inaha qaarna waxay tiri waxaan jiftaa anuu oynaayo wuxuu fiirsadaayay tiri filmaha xun marka qaar waxaan ku soo kacay tiri asoo dhawaaqayo markii ugu horeysay tiri aan arko asoo filmaha xun fiirsanaayo waan naxay waana ma aragti weydiiyay waxaan ku iri waxaan maxaad u sameynaysaa aniga kula qorxooni miyaa wuxuu yiri waad qorxoon tahay laakiin ima tusiyee tiri waqti badan buu la qaataa asxaabtiisa taas dhowr mar ku soo celisa batuulahay saaxiibaha kama heshida umaleena aniguba kama helo waxaad tiri PlayStation ku la ciyaaraa wuu jiiftaa wuu iska wareegaa habeenkiina waxaas xun buu fiirsadaa aniga waxaad tiri ayaantan waxaan ka fikirayay furid waxaan jiraayay tiri 21 sano waxaan rabaa inaan dhalo oolaad waxaan rabaa family farxad leh inaan ku jiro ninkaana tiri magac kaliya buu guur u yaqaanaa waxaan rabaa inaan tiri ani si dhab ah in la ii guursado waxaan ka baqayaa tiri dadka banaanka waxay dhihi doonaan because waxaa loo arkaa nin fiican inuu yahay waxaad tiri dadka maxay naga fahmi doonaan aniga iyo familkayga fartuun waxay tiri aan waxaan ahaa gabar furfuran guurka ka hor hadda guurku wuu i burburiyay tiri ayaantan waxaan noqday depressed itxaamiga xataa result fiican maana ka keesanin maadaama aan walwalsanahay waalidkayga kalama hadlinay tiri because waxay rabaan gabartooda in la qabo hooyadiis waan la hadlay tiri laakiin hooyadiis waxay rabtaa wiilkiisa inuu xaas heesto sidee ay saaxiibaheeda ugu faanto aniga waxaan noqday tiri shay maraba inaan noqdo shay because dareenkaas ma fiicno maxaan sameeyaa situationkan sidee baan uga soo baxaa aniga waxa tiri af Soomaali af English buu ku hadlaa midaad ku faraxsan tahay ku hadal af Soomaali aan doortay because channelka af English ku waa iska dac ma istaqfullah do you follow me on there ra'ayiga abaa hadaan dhiibto waxa waay mutaqaana ninkan wili waa caruur 23
daweyn ma aha inkastoo ay jiraan niman rag ah oo 23 reer ku dhaqdo ninkan uma eko nin rag ah oo family dhaqa karo aniga taladeedu waxay tahay inta waxbarashada ka dhameysanaysid break qaado waalidkaaga u tag waxa tirada ninkani aniga wili isma fahmayno man isku haboonin ma shaqeysanayo ma soconayso inaa adinkiina naga taxadirtiin aniga isticmaalo lacagta student finance kayga markuu waxaan sameynayaa in qaaba marsiinayaa waan kasoo tagaa adinkiinaani la joogayaa waa inuu shaqeystaa waa inuu meel iska soo saaraa haduu rabo inuu guurkaamada socdo runtaan u sheegaysaa wixii la qariyo qurun baa ku jiro u sheeg hooyadaa aabaha inuu ninkan salaada tukanin uu ma aragtay may u ceeb qari iskaga ceeb qari waxaad ku tiraadaa ma taqaanaa yaa inta waxaa saaraysaa inuu shaqeysanin inta taa saar waxaad tiraadaa ninkan ma shaqeysto siduu buu reer ku dhaqa doonaa sidee owlaad hataan dhalmo uu kusoo kori karaa siduu ani iyaga taxadari karaa haduu uun iska fadhinaayo iska ciyaarayo sida caruurtii camal playstation 4 ama 3 xataa uu ciyaarayo waxaad tiraadaa waxaan rabaa inuu shaqeysto xooga saar inuu shaqeysto because qofka haduu shaqeysto uu dhidido uu maaragtay lacag jeclida arka uu isbedeli karaa ma fahantay nin fiican inuu noqdaa laga yaabaa ha ku ordin divorce waa yar tahay jonastan calaf haduu kugu jiro waa helaysaa laakiin ha ku ordin ma haboono last option ka dhigo you know last option all the way to the end but for now sida ugu focus gareysid waxbarashadaada aad dadaalkaaga u dhuminin break ka qaado xaatir ninkan daraadiisa stress baa haysto ee taxami xataa waan ku dhacay anigu markaa waxaan dhihi lahaa reerkaaga aad una sheego inta oo eh ninkan ma shaqeysto 24/7 guriga buu iska joogaa game buu ciyaaraa hooy aab break baan ka rabaa inaan ka qaato nin rag ha iska soo dhigo taas ugu caro wixiisa kale u dambi qari u ceeb qari ma fahantay laakiin inta sheego asagana haduu ku rabo uuna fiican yahay uu dadaalayaa uuna soo shaqeysanayaa 23 guri fadhiyo nolol maaha hooyada aa u jeedido ku dhahayso oo maaragtay waa ku faanaa waa ku yeelaa ayadana inta u tagto waxaa tiraadaa maxaad ku faanaysaa ninkaan ma shaqeysto lacag guriga ma keeno nin rag maba ahabo wiilkaaga la hadal haduuna isbedelina ani horaa u dhaqaajinayaa hooyada laftigeeda faafaanaysa magaalada dhahayso oo wiilkeega shiiqaa naag buu qabaa ayada laftigeeda walwal geliyo waxaa tiraadaa shiiqaaga salaadana kuma fiicno hooyadiisaa tahay waa ogahay inaa ogtahay kuwaa uma sheegaysid ya laakiin tan dhashay waa u sheegaysaa hooyadiisaa because I know inay ogtahay because ayada soo haysato samaha waad ku taabanaysaa waxaa dheesaa wiilkaaga salaada ma tukado waa shiiq feega ma fahantay reerkana ma dhaqa karo ma shaqeysto oo 24/7 game buu ciyaaraa ubaxay iyo yasmin benta u sheegaysid walaal gacalisa naga daa wiilkan waxaa ku tiraadaa shaqeyso haduu shaqeysaninna ani hore baa u soconaya because ma soconayso owlaad saan kuma keeni karo student finance way dhammaanaysaa soomaa waxbarashada markaa dhamaysa lacagta maa iska soconaysaa three semay she will not give you money you know she will not give you money so waxaa ku tiraadaa meel ha iska soo saaro intuu meel iska soo saarayana aniga hooyadii aabihii aada waaba caroodaba saas ku tag caradaas ku tag adoo lagu furin separation you know caradaas aan qaatay haduu ijecel yahay haduu rabo inuu soo hagaajiyo uu guurkan rabo inuu shaqeeyo meel ha iska soo saara ha shaqeysto ha ituso lacagtaas kadib aan soo noqonayaa that's my advice adinkiina ra'yiga haystin please botoola comment-ka oo soo qoro ilaahay waxbarashada ha kuu fududeeyo ilaahay guurkan guur wanaagsan ha kaaga dhigo ilaahay wiilkaas wax xun u sameynaya ha ka duwo oo ha ka madoweeyo waa la sixi karaa waana sixaysaa guurkaagana wuu hagaagayaa divorce-ka madaxaaga ka bixi waxaan dhihiraa divorce-ka madaxaaga ka bixi soomaaliga ii gooyirba ka hor divorce-ka divorce-ka madaxaaga ka bixi horan u soco ilaahay ha kuu fududeeyo abaayo and stay strong okay qaraabada igu salaama.